السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما وسلام يا أصحابتك وحنا يوتيوب شانل كيغا فتحينا أوفيشال وحايد السلام يا أنا فتحي أه يا أنا فتحينا أوفيشال أه يا أنا سو بيبي أه يا أنا ساس أه أنا صار يا أنا صار أنت وايد سلامي إن سلامك بعد يوتيوب كسبسكرايب كيانا لوبين إن بخيل المدى هالاسكن أفضل باهي شرعية سواي عندك وديد كرت مجرته إن هذا لا حتى أقف سبسكرايب يسار وحنا واحد عادي وهاي مرك وانا اسكت ما أقطع توكس شرعية سماعي مرك سارة هدونا متخانا أجمعها كسار كرينا إن لبض الصح لو كسار كرتين إن فتحينا معته وحاول ضاع مرك ورك بضل صاح الحرة وحاجة ارتقص كنا على نيروبي إن أنا جرب حاجة جنا نيروبي سيدا كلنا ما أركن ضد خير نيروبي وكهلا أمي وحكوا جيم بضد كنا نيروبي جوا يوتيوب ريدا أمي وحكوا دوجي قبل دل كده waa dheero waxa jooga youtuber badan ayagoo ka hadlayeen ma arkin ee gabadha sida arxandarada loo dilay run ahaantii aniga youtuber kale oo ma taqaanay Yurubta joogta ka fiirsanayay gabadha sida loo dilay iyo marba wararkeeda soo taraaya video gabadha laga duubay ayaa wuxuu video uga cadeynayaa qofka gabadha dilay inay tahay gabar caata ah oo gabadha la laf aheyn u soo dhaweyn xataa dilina karin gabadha la dilayna de ay tahay qof iska balbalaha ka fadhi camal ah ee nama mutqanaay lafna leh ee qofkana waxa la dhahay waxaas tusaale adiga qaadan kartaa jirto ee marka aan fiidiyoyaasha fiirsanayay waxaan qaadanayaa sawir ah ee gabadhan gabadha bedeli kartaa ama isma bedeli karto anoo sida ayadeed ku murusan laakiin qalbigayga inta badan uu isiiyay inay gabadhan gabadha dili karin ee isku xoog ahayn isku soo dhaweyn ee gabadhana markii fiidiyowga la duubay ay tahay maray dilan tahay oo maryaha ka jeexmeen mataqaanay madaxa oo karifay yahay markaas ka dambaa fiidiyowga la duubay fiidiyowga sababta loo duubay waxay ahayd gabadhaana disay basaa in la dhaho laakiin isla fiidiyowga dhexdiisa waxaa soo galeen niman u gudinaya gabadha gabadha markay dishay ee fiidiyo kale fiidiyoyaasha cadeymaha way isdaba socdaan wayna iman doonaan ee gabadhina ayadaaba nool waxyaala aan la isku murmina jirto ee gabadhan reer dadkaas codkeeda laga dhaxmaalay qof feebla ka dhaxlay heblaay ka dhaxlayse la dhihin ee fiidiyowga qofkaas laakiin waxaa متقنا وفي عن أو مهم اه إنا جبنا في عناطة يدي هذا الشق واي جبنا مركب جرو سوق جليسي ضد بع وعي والله وعي بالمثل ما تعرف وكان هذو يقولنا هقف إيه معه وأتجايا أنا أصير أنا متقنا أتجايا كمثل الجل الدجال تن إيه ما ضمن أنا يسوا هدار وسوال إسكت بقى ما إسكت حرنا سيد جبنا بالله أركايو فيديو جبنا مهم معه إنا سوقاته gabar waxa waayo ayda bacawrideed ay banaan tahay si qaldan oo binaadnimada ka baxsan loo la dhaqmay oo loo dilay ee Soomaalidana marba marka dambeysay way sii dhaqan guureysa wayna sii caada guureysa ee waxaan arki jiray markii Soomaaliya la joogay laba qof ay isdagaalaan xataa haday raali ka yihiin dadkooda inay kala haraan in la isku daayo meel ay dad badan joogaan oo labadaas qof la kala qabareen loona kala heelidin qofkii la dilana inta laga qabto markaas laga la dhaho kala jooga haddii wali isku fakadaan la isku celiyo ilaa ka la kala haro laakiin inta qof loo yeerto guri flight lagu soo dhaxirto ee ma taqaan dad intaas tiro badan fiidiyoyaasha gadaashood waxa ka buuqay dad badan oo weeraan ilaa 6 qof ama 7 qof in mal inay joogto ee dadka saas u tiro badan inay raali ka noqdaan ee kulligood isku wada dabeer noqdaan waxay noqonaysaa inay bil-aadnimada jirin markii laga soo tago Soomaalinimo iyo Muslimnimo markii laga soo tago waxa jirta wax bil-aadaman la dhaho dad inuu qofka danqada ay tahay markuu arko waxyaalo ma taqaanaa fool xun ama wax oo ma taqaanaa sawir uu dhab uu arki karin sawirkaasoo kale markuu joogo qof damiir leh ma fiirsan karo ama ma arki karo haddii aan joog lahaa aniga haddii aan raali ka ahay xataa gabadha la dilayo ama aan la dhashay gabadha wax dilayso waxaan u malaynayaa inaan walaashay xataa dili lahaa waayo qofka hadduu qofka dilo xataa uu ka adkaado waa la kala qabtaa dhaqansaa Soomaali u leenahay laakiin marka hore waa la isdagaalaa dagaalka waa wax caadiya tan dagaal maaha waa shirqool gabadhaas banaanka waa loogu dhici waayey in banaanka lagula dagaalo oo mataqaanaaye meel lagu ballansado ama jiiro loo galo waa lagu sim waayey ila tahay qof adag ahe saas darteeda kaliftay in guriga loogu yeerto la dhaho noo imaaw ee guriga ugu timaado markay guriga timaadana wixii dhici lahaa lagu sameeyo gabadhaas halkaas lagu dilo mataqaanaaye fiidiyoyaal haddana laga duubo gudigasho badan la sameeyo qof hooyo ah meesha ka dhaxlaysay oo hooyo hooyo ha ka celin la dhahay waxaan u maleynayaa hooyadaasna inay ka gaabisay karaankeeda hooyonimo iyo waalidnimo sababtoo ah waxay ahayd markii gabadhaan ballanbalaminayay ogtahay in xumaan loo ballaminayo
inay gurigeed ilmaheedu ku xirato gabadhan ay banaanka ka tiraadaha ay soo gelin dadka way ku dil rabaan iska carar hadii ay ilmaheeda xadidi karin xataa ilmaha qaar waxaa jiraan waaridkooda aan waxba ka maqlin ilmana ma aha waa dad waaweyn ama waaridkooda aanan tixgelinin hadday wax dhahaan laakiin markay ogeyd in gabadhan mishinka waa wax lagu sii talagalay waa loo sii mataqaanaa diyaar garoobay waa lagu sii ballamay wax meel la dhigo ahaa in gabadhaan saa loo dilo laga soo meel gaaro reer nairobina hadda waxay bilaabeen qofka hadii la dilfiidiyo waa xataa laga duubaa hadda kahor waxaan ku arkaa in instagramka gabdho isdagaaleen oo gabar reer muqdisho iyo gabdho kaleeto reer nairobi isdagaaleen habeen ay tahay fiidiyo gabadhii laga duubay iyadoo dhulka jirta weligeeda la kala adkaan jirga waa la isdagaali jiray fiidiyogan aan la ordaysiin wax kastata maxaa u malaysan in youtube iyo mataqaanaa iyo tiktok inta lasoo geliyo fiis laga helayo wax kasta u malaysan qofka haddaa ka adkaatid inaa intaad soo duubtid aa meelaha soo dhigta soo qaabana mise adoo dilaysid magaca qofka intaas kuma mataqaanaa kuma dhumaayo waxaa jirta qofka waa laga adkaan karaa waxbuu ka adkaan karaa adduweyne hadhanaa saas ee madaxda markay tarta soo galaan xataa waa laga adka waa laga badiyaa baroniga sidoo kale dagaalkana waa saasoo si la mid eh laakiin haddaan qof maanta la dagaalo oo qofkaas ka adkaado fiidiyo haddaan ka duubo waxay la mid tahay fulaynimo sababtoo ah waxay la mid tahay inaan leeyahay fiidiyogaasaan qofka ka haya camal aan u haya xataa inay tahay mataqaanaa qofkaas iskaga celi fiidiyogaas haddii kaleeto waxba kumu dhahayo haddaa fiidiyogaas ka haysid marka fiidiyoga waxaa u duubaysiin waxaan u maleynaa inay tahay baqdin gadaal aa qabtiin inay tahay dadka waa lala dagaali jiray fiidiyona layskama duubi jirin nimanka ragga ahoo gabadha saas u qaawan wax ka dilaayo oo cawradeeda fiirsanaayo oo mataqaanaa ragganimada ay ka dhuntay ragga soomaaliyeed saa hadda ognahay dhibabkooda way soo bateen qaar gabdhaha xaasaskooda mataqaanaa dilaan qaar hooyooyinkood dilaan wax kasteetaba ragga soomaaliyeed waa lagu arkay tan hadeertaa waddankaa wadda sharci leh waaye qofka hadduu kaa qaldan yahay waxaa samayn kartaa inaad u dacwootid aad ka geysid raboot aad tiraahdid waxaan iyo waxaanu igu dhigay waxaanu igaga sameeyey aad tiraahdid biri qofkaas mar labaad hadduu kugu soo qaldamo aad leedahay aa haysata jid oo tahay qof dacwooday oo sharciga soo maray laakiin waxaa qalad a maantayto inaad maantayto waxaan ku dhahaaye idinka oo soomaali isku ah aad qalad isku fiirsataan aa isu dhiidhin weysaan aa isu damqan weysaan aa damiirkiina uu isisiin waayey inaad qofka qofka ka qabataan waxaan ka xumahay dhibka gaaray gabadha walaasheen ah ilaahay subxaana watacaala ha u booganayo xaqeedana allaha soo saaro ilaahay maka qariyo mataqaanaa dhibka loo geysto dhib yar ma ahan timihii waa laga xiiray gabadhaas gacantaana looga xiiray ma aha sakii wax looga xiray tintana xanuunkeeda qof kastoo dumar ahaa dareemi karta haddaada adoo ragga aada dareemi karin hal xaboot intaada ka mida saas u qabo goy xanuunkeeda adaa arki doontid marka soomaali dameer xumada iska dhaafa nimanka nin rag haddaad tahayna karaankaaga iyo waajibaadkaaga iyo sababahaaga mataqaanaa iyo muhiimada aada leedahay oon ragnimada uu ilaahay kuu siiyey waa inaad aqoonsataa ood xaggeedii aada soo gudbin gabadhaasna wax ka jira niman waaye naagsaa waxba u dili karto iyadaa waxaan ilaahay ka baryaynaa inay caafimaado oo iyadoo caadi ah fiidiyo ay noo soo duubto ayna one by one u sheegto dadka dilay iyo dadka gurubka ku ballamiyey iyo cidda soo wacday waayo gabadha way nooshahay hadday nooshahay ee caafimahado ay ka kacdo bay sheegay intaba dhibka loo geystana dhib yar ma ahan aniga fiidiyoga fiidiyo ku xugama soo duubi doono insha allah macnaha gabadha ka hadlaaya ilaa kaa gabadha ay soo hadasho laakiin waxyaalo kale oo ka badan oo niman iyo waxaas intay soo baxaan waa idiin soo gudbin doonaa waa inala soo wadaagi doonaa fadlan dameer xumada ha layska daayo oo walaashii fatixiina ka xumaatay gabadha walaasheed ah dhibka loo geystay soomaali maanta isba kale xigto gabadhaas aqoon oo malihi cidda dishayna aqoon oo malihi qabiilkana ilaahi subxaana watacaala wuxuu kugu sameeyey inaad dadkaa ku aqoonsatid laakiin maaha inaan annaga ku kala duwannahay ee damiirkeena waa hal iyo mataqaanaa bini aadamnimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimada intaba halbaa u nahay intaas qofka ku danqan waayena wax kale ku danqanaya ma jirto maanta inaad erkiisadii wax loo geysta xataa kama soo jawaabi kara markuu ka gaabiyo magaca soomaaliyeed iyo magaca muslimnimo iyo mida mataqaanaa bini aadamnimo intaas qofka ka gaabiyaa ma u malaynaya walaalkiis xataa inuu garab bri u buuxinayo oo wax u qabanayo kilibkan kilibka ku xigo wuxuu noqon karaa waxyaalo kaloo badan waa halkaana in la joogi doonaa dadka inta subscribe-ka ii saartay oo igu cusub oo mataqaanaa aan arkaya subscribe-kooda xoog u socdo oo iga soo raacday tiktoka aada iyo aada u mahadsan tihiin walaalo jiraa tihiin madax korkiisa ii saaran tihiin dhammaantiin waxaa idin leeyahay subscribe-ka hala sii saaro like-ta insha allah aan ka arko iyo commentiga
إن شاء الله يشير قري كم النقاء أصحابته كحرة فتحينا أوفيشال إنتاني إن كلا بدن وإن شاء الله وأكثر وأكثر دوتين ضد ما يسوق قراي إن أربعة يوتيوب واحدة بأسوق الساعة إن أرتو واحد أقوم هي بسنة أنا وقاون ونديني مسوق لنا أنا وقاون البرتاني قوم أركيسين بلنا إنك قاعدة وايتاس طلبات ويدي شيء قاعدين وحوي أنا وهاس قاعدة هي بلنا إنك قاعدة وايتاس إن مدة صدحاتنا وحوي إن واحد كستطبي الله سبحانه وتعالى كم جنجله إن إلهينا متقنا وحك سيطبع نفط شيطان يا مسؤول كأ إن النفط نظر نوه جامين شيطان كأ إن أنا جرى قوي متقنا مركز إلهي كم قال حمان تأو إلهي نجنيه إله سبحانه وتعالى كم قال حمان يوم واحد دم بيهونا ماله واي بركة مالين وحني مكر عايزه فيديو ويجا حمان إيه أما قاونا شيء أما وحه وكجر يوتيوب وكجر تيك توك إنا يقوي ما دسا عدا إذا قف قصتنا برؤو فيديو قصاقته مركا كي ما دل على كعبس يدب جا كي ما ده حتى وحا حن إلا جاها يو ودتك بن عادة كان يكون حن فيديو يال عدي قا ون أحمل قصلا قصو صاره هل ودتك عاج حتى عدي جواني ما تبى قبر جوا حكى له كل ما يسأله سبحانه وتعالى أقوى ماشى اسمه لكن قف قصتنا برؤو نه واتيق ورانجرت واتيس أنا هانجرت واتيه ساق هذه جرتي هس قف قصتنا على يراء والغي عبا marka inta wadaadada laga tago mad qana oo culumad ah inay dhageystaan waa laga yaaba laakiin waxa xun ina heesta adigoo mad qana ku dhikinaysid adigoo si kale u isticmaalaysid ina baraha bulshada ama meelaha dadku kulmaan aad soo dhigtid xumaanta iska dhaaf hadii aad iska dhaafeynina in aad dadka uga dhigtid wax normal ah mad qana inaan neeksiina isoo qaawisid inay tan tahay in aad dadka uga dhigtid wax caadi ah ama normal ah waxay garab ku seenaysaa dad kale oo diinta fahansaneen ma taqaana oo Soomaalinimo ama muslim ah ama Soomaali ah laakiin macnaha diinta iyo ma taqaana inuu xijaabka adiga ay muhiim ku tahay inay adiga waxa ka dhowrsan tahay adiga muhiim ku tahay qorshe gees oo kale ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay si jirin intaas qofka aan ogeyn waxa u fududaanayso inuu sheeydaan ku garab siiyo heblaay way soo bisay adigana soobi aniga marka cid igu dabadeeyayso oo maalinka aqar oo ma taqaan aan leeyahay anay soo igu dabadeeyto saas sameeyay oo challenge iyo heblo way aan leeyahay ma jirto insha Allah ilaahay noo ii rumeynaa fikirkayga idinkana waxa idin leeyahay subscribe ka leh halay igu caawi insha Allah dambi oo dhan ilaahay baan ka magan gale bye bye ano saas iyo ano saane iyo ano sidaas inta bye.